filinkeena waxa uu ku bilaabanayaa si kasta oo ay saynisyahanadu ugu digeen aadanaha isbeddelka cimilada qofnima dhegaysan 2019kii duufaan isdaba joog ah oo daadad iyo abaar ayaa sababay burbur dhammaan magaalooyinka waaweyn meheradaha kadib markii ay burbureen dhowr magaalo waxaa isku yimid hogaamiyaasha adduunka oo hogaaminaya Mareykanka iyo waxa ay heleen hab ay duufaanada ugu takhalusi karaan iyadoo la adeegsanayo satellite mid kasta oo geynaya tallaabooyin ka hortag ah loogu talagalay in lagu sameeyo walxaha aasaasiga ee cimilada shabakada satellite waxaa naqshadeeyay madaxa naqshadeynta AJAG hadda waa howlgal uu leeyahay Mareykanka laakiin 3 sano gudahood ayaa laga dhigi doonaa mid caalami ah maalin maalmaha ka mid ah AJAG waxaa lagu yeeray dhegeysi anshaxeed uu leeyahay guddi hoosaadka golaha guurtida Mareykanka sababtoo ah isaga ayaa feeray kormeere federaal ah oo uu soo geliyay wiil Nederland ah oo leenka fasax la'aan laakiin AJAG ma aqbalin arrinkaas AJAG waxa uu ku andacooday inuu ninka faraha gala galay mashiinka isaga oo isku dayay inuu damiyo sistamka oo dhan keliya waxay rabaan in AJAG waadeeco sidaas darteedna waxay go'aansaday inay shaqaale cusub u diri doonaan saldhigga si ay ish ugu hayaan arrimaha iyo in AJAG ay tahay inuu eryi doono qaar ka mid ah xubnihii hore ee kooxda kadib markii ay kulankii dhammaaday AJAG waxa uu u tagay Makis sidoo kale Makis waxa uu uga shaqeeyaa xoogaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Makis ayaa loo doortay inuu mas-uul ka noqdo satellite-ka wuxuuna go'aansaday inuu shaqada ka ceyriyo AJAG sababtoo ah waxa uu u maleeyaa inuu taasi tahay waxa ugu fiican ee mashruuca AJAG aad buu ugu xumaaday 3 sano kadib koox ka socota qaramada midoobay oo fadhigoodu yahay dalka Afghanistan waxa ay heleen waxyaab leh oo ku saabsan waxay arkeen sistamkii waxayna aadaan si ay u hubiyaan tuulo u dhow naxdin ayay ku noqotay in goobtii oo dhammi barafowda dadkiina ay dhinteen duubista way soo duubeen natiijada ayaa loo diray madaxweynaha Mareykanka Balaama iyo kooxdiisa iyaga oo ku heshiiyay in ay tahay in si qarsoodi looga dhigi doono oo aan la shaacin hadda waxaa jira cadeymo muujinaya in sistamkani uu sababay dhib badan oo la dhacay tuulada laakiin dhan sababtoo ah saxaafadda ayaa baareysa soona ogaaneysa in dhibkani uu sababay Makis ayaa soo jeediyay in loo diro qof si uu u eego cimilada Makis ayaa soo jeediyay in loo diro qof si uu u eego cilada ka jirta xogaha dowladda ee Dacom ayaa loo sheegay in uu qaalaysiiyo AJAG shaqada sababtoo ah si kasta uu Makis u necab yahay walaalkii AJAG weli waa kan sida ugu fiican u yaqaana dayax gacmeedka dhanka kale wiilka Nederland iyo dayax gacmeedka mas-uulka ka ah Afghanistan ayuu ka soo laabtay si loogu hubiyo in jinaal xabiib ayaa ka helay xog qariib ah oo ku dhex jira falaashka waxa uuna go'aansaday in uu koobi ka sameeyo waxa uuna ku qariyay qaanadiisa dabadeed waxa uu isku dayay inuu shaqadii ku laabto laakiin albaabada ayaa ku xirmaya dariishadahana way jajabeen xabiibna sidaas ayuu ku dhintay sidoo kale Makis ayaa booqday AJAG oo ku nool magaalada Florida kadib markii uu furay xaaskiisa waxaana la joogtay gabadhiisa Hana 2 toddobaad oo fasax ah ayayna qaadanayaan sidoo kaleeto AJAG ma raba inuu arko Makis wuxuuna isku dayaa inuu iga tagdhaho laakiin Makis ayaa u sheegaya wax ku saabsan Afghanistan iyo shilka diyaaradeed isaga oo weydiinaya inuu dib ugu soo biiro mashruuca mar kale AJAG uu diido Makis waxa uu bedelayaa maskaxdiisa isaga oo sheegaya inuu halabuurkiisa dhimanayo kadib xafiisyada Honga Gonga ayaa arkaya dhibaatada ka dhacay Afghanistan waxa uu isku dayay inuu waco Makis laakiin ma helayo waxa uuna aadayaa suuq laakiin suuqa waxaa ka jira kuleyl xad dhaaf ah ayaa yurta xitay waxa ay rabtaa inay iskaga jirto qaboojiyaha Longa ayaa waxa ka dhacaysa ukunta islamarkii ukuntu ay bislaanaysaa dhulka ayaana markiiba bilaabay in uu kala jeexmo dad badanna ka soo baxo magaalada dhan ayaa burburaysa isaga oo gaarigiisa ayuu ku soo baxsanayaa markaana AJAG waxaa ka tagaya Hana Hana waa ay oynaysa sababtoo ah in AJAG uusan soo laaban doonin sidoo kale AJAG ayaa u balan qaadaya Hana in uu soo laaban doono isaga AJAG islamarkiiba ganteel ayuu fuulay waxa uuna aadaya satellite-ka mar kale ayuu u imaanayaa dayax gacmeed waxa uu la kulmayaa taliif sumid oo saynisyahanada ugu sareeya saldhigga waxa uuna kala baraysaa kooxdeeda iyo saraakiisha amniga waxay u maleynayaa in dhacdadii Honga Gonga ay ahayd qarax gaas sababay laakiin AJAG waxa uu ogyahay inay sababeen sababay in ay tahay barafowga tuulada Afghanistan dhanka kale Makis waxa uu waqti la qaadanayaa saaxiibtiisa Sahra oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha laakiin Longa ayaa soo wacay Makis u sheegaya qarax ka dhacay inuusan sababin gaas laakiin sababay satellite-ka ay sameeyeen si ay u hubiyaan waxa dhacay waxa uu furayaa akoonkiisa laakiin waa laga xirayaa sidoo kale dhacdadaas ayaa lagu qeexayaa inay tahay musiibooyin isdaba joog ah oo ka dhaca caalamka oo dhan Makis waxa uu ballanqaaday in uu furin doono kuna soo warcelin doono Sahra ayaa u sheegaysa in laga soo wacay dhanka shaqada iyadoo ay waxay u sheegaysa in madaxweynaha war saxaafadeed qabanayo ayna soo baxayso dhanka kaleeto Longa isku dayay in uu furay ciwaankiisa waxaana ka tegaysa korontada ciidanka sirdoonka Mareykanka ayaan u soo galaya waa uuna ka dhuumanayaan laakiin kombyuutarkiisa ayay qaadanayaan dhanka kaleeto dayax gacmeedka AJAG ayaana soo ogaaday in wax laga khaldaloolka Afghanistan sidoo kale loolalka kalena la baarayo si loo hubiyo inay samax ka khaldaleen maalin kale Makis ayaa booqday saaxiibtiisa Dana oo ah sarkaal ilaaliye xog una shaqeysa dowladda Mareykanka waxa uuna ka codsanayaa in uu u fiiriso ciwaankiisa laga xiray laakiin waxay u sheegaysaa in si ulkac ah looga xiray dhanka kale dayax gacmeed video call ayaa ku wada hadlaya Makis iyo AJAG
sidoo kale jeeg waxa uu leeyahay dhacdooyinka dhacay waxay ahaayeen kuwo si ula kac ah loogu dambeeyay dayax gacmeed loo dhisay si fiican oo dhibaato lahayn. Markis ayaa codsanaya in dib loogu soo celiyo Hong Kong, wayna ku murmayaan arrinkaas. Gacanta Leborka ayaa bilowday inay wareysato iyada oo burburisay qalabka meesha yaalay oo dhan. Qalabka waxaa ka bilaabanaysa inay burburaan, waxaana ka badbaaday wax yar moogay inta kalaba ay baaba'ayaan. Jack ayaa daawanaya muuqaaladii xabiib, ugu dambeyn waxa uu arkayaa flashkii xabiib hayay oo meel ku dhegan. Waxa uu isku dayaa inuu soo qabto. Jack ayaa weynaya qab uu isku celsho, waxa uuna ku siganaya in uu dhaco. Wax yar kadib, Samir ayaa gudaha usoo ganaqanaysa. Jack ayaana tusinaya in uu soo qaaday flashkii, laakiin Jack uma sheegayo kooxda kale in flash uu soo helay isaga. Samir iyo Jack bes ayaa baariska bilaabaya flashkii, waxa ayna ogaanayaan in wax qarsoon aysan ku jirin. Shaki ayayna qabeen, ayayna sii wadanayaan. Loonka Maki Sahra ayaa ku kulmeen meel kufey ah lagu cabayo, laakiin Loonka ayaa lagu tuurayaa laamiga. Ninka dilayna waa uu baxsanayaa. Sidaas ayuuna ku dhammaanayaa isaga oo raba in uu Makis wax u sheego. Waqti yar kadib, Jack ayaa raba in uu waco Makis, kadibna Makis ma qabanayo taleefanka, waa uuna ku dhegeysanayaa. Jack waa uu soo baxayaa, waxa uuna ogaanayaa mashruuc cusub inuu jiro oo lagu magacaabo Sis in la baaro. Islamarkiiba Daana ayaa baaritaanka ku jirta oo ayaa guriga, waxa ay maaneysaa Sahra iyo hubkeeda ayayna la soo baxaysaa. Ugu dambeyna waxaa arkaysaa Makis iyo Daana oo guriga ku jiro. Makis ayaa Sahra weydiisatay aqoonsigeeda si ay ugu xada macluumaadka si wax loogu ogaado mashruuca. Sahra waydiiday Sahra sababtoo ah waxay jabinaysaa dhaartedii, laakiin ugu dambeyn waa ay ogolaatay. Dhanka kale, dayax gacmeedka Jack iyo Fasambiir waxa ay bilaabanayaan kaamiradaha amniga oo ay ogaadaan Xabiib waxa uu ku qariyay qaanadiisa. Si kastaba ha ahaatee, markii ay hubiyaan waxay arkayaan sanduuq oo madhan. Si lama filaan ayaa u muuqday isaga oo ka qabtay qorigiisa, maadaama uusan islamarkiiba dilin Jack. Waa uuna fahmay duwistii in uu doonayo in uu ogaado cidda dishay Xabiib. Sidoo kaleetana duwista ayaa u sheegaya meesha ay yaalaan alaabta Xabiib ay ku jiraan sanduuqyo kaleet. Waxa uuna sharxayaa in isagaba ka arkay kaamirooyinka amniga. Sidoo kale waxba ma sheegin sababtoo ah waxa uu u malaynaya in dembiilaha uusan ismuujin doonin. U imaanaya si ay u burburiyaan alaabta. Saddex ka mid ah waxay u furayaan sanduuq, saddexda kaleetana waxa ay helayaan falaashka goobiga ah, taasina daaha ka qaadaysa in uu qof geliyay fayraska nidaamka saldhiga. Dhanka kale, Sahra waxa ay siinaysaa Daana gelitaanka, taasoo ogolaanaysa in ay hesho falaashka mashruuca Zeus. Waxa ayna helaysaa feelal taxane ah. Sidoo kale, Makis waxa uu ogaaday in uu qof isticmaalay tusaalooyinka si ay u dhacaan duufaano. Dabadeed, Makis waxa uu wacayaa Jeeg telefoonka muuqaal si uu ugu wargeliyo in uu qof uu ka dambeeyo. Jeegna waxa uu xaqiijinayaa in baaris lagu sameeyo fayraska, waxa uuna rabaa in si kumeel gaar ah loo xiro dayax gacmeedka. Makis ayaa ogolaaday, laakiin waxaa jira dhibaato yar. Midda kaliya ee haysata koodyada dilka waa madaxweynaha. Jeeg kuma kalsoona Balma. Keliya qof awood leh ayaa xanibi kara dhammaan akoonada, mana aha mid iska dhacay ee saddex isbuuc gudahooda. Waa in Maraykanka uu gacan geliyaa maamulka dayax gacmeedka golaha caalamiga. Makis ayaa weydiiyay Jack in uu isha ku hayo Starlight-ka inta uu helayo koodadka dilka. Dhowr saacadood kadib, madaxweynaha Balma ayaa ku wajahan Orland, halkaas uu ka dhici doono shir weyne qaran. Makis waxa uu soo dhawaaday Sahra, markaana waxa ay ka caawin doontaa inuu xado koodadka si uu u raaco diyaaradda. Sidoo kaleetana, Makis ayaa u sheegay madaxdiisa inuu arki doono aabihiisa oo ku nool Florida. Isla markaana, dayax gacmeed ayaa helay fariimo digniin ah oo muujinaya in 200 dayax gacmeed ay cilladoobeen, intooda badan waxa ay ku dhow yihiin halis. Sidoo kale, cawaaqib xumo ayaa ka dhalatay oo dhawaan lagu arki doono dhulka. Roob ba'an ayaa dhulka ku dhuftay togog waaweyn. Sidoo kale, maadaama uusan wali xirin karin saldhigga, Jeeg waxa uu go'aansaday inuu hawada u diro dayax gacmeed firaaqada ah si uu u bedelo kuwa keenaya burburka adduunka oo dhan. Waxay maamulaan in ay bedelaan midka, laakiin waqtigaas digniin kale ayaa soo gashay. Juqraafiya dhulkana aad ayuu usii ballaaranayaa. Makis ayaa arkaya wararka musiibada, waxa uuna ka helay digniin. Daycom ayaa soo dhawaanaya si uu u sheego inuu ogyahay Makis aabbiis inuu u dhinto, waxa uuna dalbanayaa in la ogaado runta. Makis waxa uu sheegayaa Daycom in la rabo koodis, laakiin Daycom waxa uu leeyahay uma baahnin keliya kood ee, waxaa rabnaa baraha madaxweynaha, indhaha madaxweynaha, halkaas ahayna ma hayno. Isla markaasna, shaqaalihii dayax gacmeedka ayaa yiraahay markii la ogaaday inuu isburburin rabo dayax gacmeedka, waxaa la isku dayaa in la joojiyo. Jack ayaa garwaaqsanaya kan keliya aqoonta lagu sameeyo. Markii ay xarunta bilaawday inay marba meel ka qaraaxdo, Jack ayaa u sheegay shaqaalaha inay ka guuraan ka hor inta aysan ku iman ducaanta. Waxa uu helay isaga oo weli saara kombiyuutarada oo bilaabay in ay garaacaan, laakiin ducaan waxa uu haystaa qori ka hoos qorso miiska hoostiisa oo isticmaala asiga. Laakiin dhammaan waa dabin loo dhigay. Makis waxaana soo baxday in Daycom uu yahay nin xun, madaxweynuhu waxba kama ogeyn arrinkan. Marka waxa uu isku dayayaa in uu toogto
ماكسي وواح بدن وغانين ماكس ايان اسكو دايا ان اوغا بحصد الباب كدنبي واحا اونا لكل مسهرة اساق اوغا يسينا ان ادوفانت اي دلي دوندو قفكستا او حالكن جوغو تاسينا لمعنا اه ان او دايكم هيلي دونو واحا اورابي هل مر لغا تخلوصا لما مشارحين تمدحوينها حالك كليا إليه وإن اي افضوطا مدحوينها سيدا درتي دنمكس واحا او تايا سيو او دياري بابور سهرة ايا توغتي هودا iyadoo iska dhigayso in ay ku aragtay dadweynaha dhaxaysa qof ku dhow in uu dilo baalma habmaamuse degdega ayaa la meel mariyay halka saare iyo ilaaladeeda kale to si ay u galbiyaan madaxweynaha laakiin sida isla markii wakiiligooda ku sugan yihiin meel marin ah sahra waxa ay garaacday ilaaliyihi oo waxa ay ka dhigtay baalma in ay soo raacdo baabuur iskiisa ah oo makis la afduubay in dhanka kale to dhul gariir waaweyn ayaa ku dhuftay maambiya dabeelaha waaweyn ayaa ka dhacay dad aad weyn ayaana ku dhuftay Dubai Makis ayaa sahra oo ku guuleystay in ay madaxweynaha soo wadaan oo soo badbaadiyaan ka hor inta uu san burburin garoonkii weynaa Daycom isla markii uu baxsaday oo ragii ayaa u diray baalma oo runta oo dhan u sheegay Makis sahra waa in ay ka xaysataa sidii waalan si ay u hilaac uga baxdo wadooyin burburay iyo rasaaska imaanaya nidaamka Daycom sahra waxa ay go'aansatay in ay gadaal u kaxayso si ay u doogato inta badan raga kadibna waxa ay ku dhufatay gaarigooda sidana ay ku dishay Daycom waxa uu siinayaa ilaaladii gantaal saban ah si ay gaariga ugu dhufta madaxweynaha. Gantaal ayaa ku dhacay bartilmaameedkiisa waana gaariga qarxay laakiin si lama filaan ayaa sahra ka soo muuqatay Daycom gadaashiisa oo bistoolad madaxa ka saartay. Daycom hadda waxa uu imaanayaa booliiska si waqtan Daycom waxaana isku dayay in uu sheego baalma in uu sameeyay si uu ugu takhaluso cadowkiisa uusan u arkin xasuuq. Daycom ayaa la leeyahay waa iska xil ciyaar ma ahan wax runta iyo xaqiiqada ku dhisan Daycom ayaana ku diganaya Makis Makisna inta uu xanaaq ayuu fiir ku qabanayaa Daycom dhammaan idaacadaha dabinaya xaaladda masiibooyinka caalamka ka dhacay iyadoo aan la garanayn wax sababay Hana ayaa ka balbalsan Dayax Gacmeedka uu saaran yahay aabaheeda dhammaan shaqaalaha ayaa loo sheegay in ay kasoo baxaan Dayax Gacmeedka waxaana ku haraya Jackie Fisinger kaliya dhanka kale baalma waxaa la geynayaa xarunka xirka kanadiya waxa uun isla markiiba bilaabaya koodkiisa si kastaba ahaatee weli lama joojin isburburinta Dayax Gacmeedka walaalahuna way ismacsalaameynayaan Makis ayaana ballan qaaday in uu ka taxadiri doono Hana Dayax Gacmeedka ayaa isla markiiba burburaya Jack ayaa xirtay jaakadiisa isla markiiba ilbaabka ayaa diiday koodiska uu geliyay Jack waxa uu eegayaa buurkiisa oo dhimanayo oo ogaaday in uu jiro Dayax Gacmeedka hare markaas ayuuna deynin muujadaha qaraha xaggeeda u riixayaa sidaas darteed ma awoodaan in ay xakameeyaan Dayax Gacmeedka si ay dib loogu soo celiso iftiin lama filaan ah ayaa ugu soo muuqday shaashada oo sameynaysa muujada qaabka waxa ayna baxda Dayax Gacmeedka u riixay qarax micnaheedu yahay jeeg iyo fasimdar waa ay badbaadeen waa ayna fiican yihiin mid ka mid ah maraakiibta daadgureynta ayaa dib ugu soo noqday si uu u soo qaado iyo dhowr saacadood kadib qof walbo si nabad ah ayuu dhulka ugu soo laabtay Makis ayaa dib ula midoobay Jack oo waxa ay haystaan labadoodu ugu horeysay muddo sanado ah lix bilood kadib Jack Makis iyo Hana waxay aadeen kaluumeysi oo waxay arkeen caajiska ugu dambeyntii waxay fahmeen sababta aabaha walaalaha weligood oo ma qaadin meesha ugu horeysa Jack waxa uu ku soo laaban doonaa dabaad gudihiisa si uu mid cusub u dhiso saldhig oo rabo daqiiqad farxadeed ugu dambeyn qoyskiisa laakiin waxa uu ballan qaadayaa in uu soo laaban doono waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan fadlan diyaar nagu subscribe channel subscribe mode in sidoo kale tan gambaleed ku fadhiisay ku soo dhaca muuqaaladan kale